مائر كدق مدى الله سعانود عبد الحين علي اسماعيل واي ويليان مائر كحيقين كي يحقيا دولة دوسي ايا مانتا داق عديقين دسماء بلادين تودده هل بولا هيدح مرتم مغالة الله سعانود وحانا هذا اللو دو دي كمي دها مانتا وامالوين وامالوين وقيمة له وامالين اي رمودي وحان مدك شغيريني ومانتا هل كان انو كدق عديقيني مشروع عاصو اه مشروع بلادين تلامي قوين مغالة الله سعانود وقدراس كسنا يقاداتي شركة سهل كونستراكشن كمباني ودمستري دونتا لاميغان كونسو علم دونتا انتي اللوغو تلقالي وحاب بحيسي دولادو هوسا دقمدا لاسا عانود ماها مشروع عدين اوغو دايقضي اما ملك اللي انو قيمي برشادة ايه قاديد كوددو مرانا وحال غربا انا عاني لاميغا انتا لغا شاقين ايو انا ماريني انتا اللو بني ايه اللوغو تلقالي انا مران كلبا ماشا لغا شاقين ايو مو ايه انا ماشا بنان inaa maran hadii inta ay timaado in laamiga gabiiso ay ka degaan rafka maran de ween rafka maran waxay noo tahay farxad gaar ah inoo tahay inaan maanta nasiib u yeelano gola deegan ahaan inaanu maanta ugu dhagax dhigno cashuurti laga qaaday dadweynaha reer Laascaanood ee muddo yar oo kooban baa laga shaqeyn doonaa oo 45 casha waxaan bulshada reer Laascaanood markaa kula dardaarmayna inay laamigaas marka la sameeyana ilaashadaan sidii hore ay ku ahayd baa lagu soo celinaya anagu waa dadaalayna injineero dad aqoon u lehna waxaan waan u keenay waxaan qabanaynaa insha Allah taala umada ka marqaati ka ciidoonta gaar ahaan bulshada reer Laascaanood golihii deegaanka aynu dooranay inay iyagoo bilaa kooban jooga wax qabadka inta leeg maanta ay bilaabeen waxaan bulshada reer Laascaanood ugu baaqaya yar iyo weyn in laga qayb qaato horumarkaana la soo dhaweeyo ayftu waxaan kala balamaynaa inuu quality-ga uu naga hagaajiyo waxaanu halkan ka dhagax dhigaynaa oo dhagax dhig kaliya ma aanu bilaabayna maanta shaqadiisa ay bilaabmayso si aad aragtaan gaadiidka iyagu ciidiisida ay taagan yihiin cagafyada ay taagan yihiin ballaarintii iyo casriyeyntii laamiga dhexmara caasimada Laascaanood oo ah laamiga Halbowlaha ah marka maanta insha Allah taala shaqadii baa inoo bilaabmaysa wax dib loo sugeeyo maaha annagu haddaanu nahay golaha deegaanka iyo dawladda hoose arinta waxa loo noogu dhiman ma jirto laga bilaabo saaka waxaanu ku wareejinay shaqadii shirkadda Sahal injineer Cabdifataax waxaanu ku wareejinay fulinteedina saaka waa loo taagan yahay waxaan u sheegaynaa bulshada reer Laascaanood inay la shaqeeyaan golaha deegaanka anigu amaan weyn noo haya amaanta koowaad waxa iska la shacabka budgetka ku baxaya laamigan iyo mashruucyada aan wadnaba ma aha wax aanu dawladda dhexe ka helnay mana aha wax aanu ka helnay beesha caalamka waa wixii aanu ka helnay magaalada Laascaanood dugdiheeda marka amaan bay mudanyihiin dadka reer Laascaanood boqolkiiba boqol waxaan leeyahay hawlka madaalooyin wali waa hogadii shirkadda dhiseysa maanta qandaraaskan qaadatay ee Sahal ee odag uu yahay Cabdifataax in ay arintaa sida ugu xilkasnimo badan sida ugu mas'uuliyad badan sida ugu islaanimo badan ay uga soo baxaan waa barqad nuuriye telefishinka CBA magaalada Laascaanood.